qawaarijtu waa niman ayagu gacmahooda dhibka ku raadsado oo qof bilowaadan uu ilaahay u abuuray nolol fiican inuu iskaga noolaado ummaddan uu iskaga dhex jiro laakiin ka doortay inuu ku noolaado god hostis ummaddan uu gooni ka noqdo qolo gooniya uu keligiis noqdo horta xaba lagama qaban karo waxaan rabaa inaan hambalyeeyo oon bogaadiyo dadka isxilqaamee degaanada iyo ciidamada dowladda iyo dowladda iyo guud ahaan inta qawaarijta nec lama hadlo hayo barnaamijkuna ma quseeyo dadka qawaarijta wakiilada ka ah maalmahan shushubkii shalanshuuruhu afkii furteen oo idaacadihii soo tuurteen waxay isyiriheen war qawaarij waa dhammaatay intaad aadaysiin marka iyagana waxaan lahay qawaarij ka horna waa nooleedeeno dadkaad ku dhex jirteen kadibna waa noolaanaysiinoo ilaaha soomaaliya idinka dhigayo in dadkii awalba mas-uul ahaa idinka ahaanaye waa nimankan qawaarijta oo iyagaanba nolol fiican haysana maalmahan shalanshuuri waxaad la qaylinaysiin waa jawaabka isdaba jooga oo soo gaaray kooxda argagixisada kana soo gaaray dowladda soomaaliya iyo qabaailka isxilqaamee macawisleeyada la yidhaahdo waxaa arkaa dhulkan webiga jiinkiisa ninkii cali jaytaa oo nimankii godadka doofaarka kala soo baxay dal xure saasaa la rabaa 48 sawir aan arkayo godad laga soo saaray qawaarij war ilaahay kuu muumin inaad god ku noolaato ilaahay wuxuu kuu muumin inaad nolol fiican ku noolaato dhinacaasna hugantay ayagana budbud iyo ceelbuur siday godadka doofaarka uga soo saaruu haayaan hal su-aalaan dadka weydiiyaa saddex maalin hore idin soo weydiiyey maantana waa idin weydiina soomaaliye anu waxba kama caajiso ilaa wuxuu ay meel ku dhammaadaan kama haro adunku laakiin waxba isma weydiisin waxaa xalay aan idaacad ka dhagaystoon la yaabay anoo saddex maalin soo sheegay waxaa laga yaabaa hau yidhi in qawaarijta ceelbuur joogto ay iskaga baxaan ama inay dagaalamaanay ka fikiraanuu yidhi waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo qof kastoo soomaaliya uu iiga jawaabo qaybaha kumintiska ama luuqa intee laga baxaa walaalayaal uma beena isku sheegaynaa oo maqola irid bannay rabto oo maanaga isku dayayno isqayaanayno oo maxaa wiilii dhiigii qarash ku bixinay iyo qaylo oo maxaa soomaaliya duco iyo dhaqaalo ula soo taagnaa 10 bil iyo sanadkii lasoo dhaafo dhan ceelbuur in qawaarijtu iska baxaana laga yaabaa ninka yiriyow saddex maalin waxaan lahaay ceelbuur nimanka ku jiro intay ku dambeyn doonaan intay horta laga baxaa hadda dadkii dalka lahaa annahay dadkana lahaa ee deegaanka haddii saas loo hareeray oo la yidhi oo xarar dheere laga yimid oo gaalkacyo laga yimid oo baxda laga yimid oo gurceel laga yimid oo gilinsoor laga yimid oo dhuusamareeb laga yimid oo mareergur laga yimid oo cadaado laga yimid oo matabaan laga yimid oo beer gadiid laga yimid oo beledweyne laga yimid oo laamiga dheer ilaa xamar iyo balcad laga yimid oo abgaal xamar ka baxay intuu deex qaaday ilaa xarar dheere uu isku soo xiday inay baxaana laga yaabaa tiriheene meeshay ka baxaan qofkeenuu sheegi karo intee laga baxaa horta waa baxaana tiri intee la mara shabaab markuu jid u furnaa intii tuulo ka baxaanay tuulo kala tagayan ama intii degmo ka baxaanay degmo kala tagayan hadda muqdisho ilaa gaalkacyo ilaa beledweyne iyo xarar dheere afar geeskaas aa laga yimiday wixii dad soomaaliyeed ah iyo dowladdii hal magaalo iyo hal shabaab waa oo lagu hareereysan yahay waa baxaana na tiriye walaalayaal qof kastoo soomaaliya meel walbuu joogo meesha ay ka baxaana idinka rabaa horta been in laysku sheega ma fiicno ama qayaali ku nool la noqdo waa dhihi kartiin dharka laga bedela waa dhihi kartiin waa la dayna hojidaa loo baneeya dhex maraano ciidanka dowladdii macawisleyda dhex maraano meelay aadaan laakiin war meesha meel laga baxaa kuma taalo waa hal magaalo oo inta jido soo gasho la fadhiyo inta jido soo gasho xataa haddii laga dhuuntane meel kasto wibxa ka soo bax wibxa markaa ka soo baxdid ilaa maxaas ciidana isku xiran wibxa markaa ka baxdid ilaa dhuusamareeb ciidana isku xiran wibxa markaa ka baxdid ilaa xarar dheere ciidana isku xiran wibxa markaa ka baxdid ilaa budbud ciidana isku xiran iyo ilaa galcad iyo misagawaay meesha laga baxaayo maxay tahay waa su-aashaas horta soomaalida ayagaa laga rabaa waa baxaa naga dhaafe waa soo qabanaynaa oo waa kuwaan waa dilno waa kuwaan waa dhaawaco waa kuwaan iyo waa la cafiyo waa kuwaan intaas waxa u dhexeeya ma jirto meel laga baxaa ma jirto meydkii waa kan ama dhaawacii waa kan ama maxbuuskii waa kan ama waa la cafiyo dadku ka mid yahay wax horta ka dhexeeya oo ceelbuur iyo wabxa maanta yaallo horta ma jirto intay qaldeenna ha ka toobad keenaan nimankaanu nolol dadka uma hayaan
وأن الدون كان ينالشان كدور بدي إنه توجد قدر كجرو إنه وجد إنه توجد كجرو رأي وا هلا جس وطل ضل رأي بوا عارم إذا له أدون كشان شورتي أنا إذا بها أنا وحنا أركع وركن قف نقول جي وحوم قرن قول جي أنا قلا وحوم قرية أما قف ماركتن بوع هيران سوماليو شان شورتي أدون كن شان شور أتين كده الدوافر والشباب لقى صوت سعره كمان، لكن أنا وحيد بس بعه بشي سجالات سد حديدي 2022 أيده بعه على الحرية أنا بدو علم على الله أنا حريسته يعني روح ما هذا عليه يحرتيس أي حريان وما أنت أصل ده هاي عشان يطمني إنه معوز له أن تطلب مي عدي أرض دقيتك تلا ده فيديو قطوبة حتى قلت كدوافر ما أنت بعه لقى صوت سعره الشباب كمان كشان شورتي ندينك كفتن كونوا ايدين كحرين نينك حرية هل سنة موطن مركز الالة عدنا قد دوفار وبعاكو على شباب لقصة سارة ايدينكم عاية ايدين ارتوا بايدين موغاية انا حرتين ابو امالين اي الا ان مركز اللي ايدين دافادت كدبك عدين او نول بتولدي سواد جوغاية ايدينكم عالك سعودة اسكرة عدين اصل اللي ايدين صور نقطة كونسا قال بقول ايبرس سدح ديها ربوعة سوى مريسين ايدينك خلاص ربوعة دات هاي تتك على شاكيسان تتك على شاكيسان سيدا دابا تتك شاكيسان اكو مجرد وعلى شاكيساتا هيك العاد اي رمس قواي ايو وحاس لشاكيس هدار ربو عطا ات مناس وعيسلو دقات تتك اسا كفتن كوكو فعيا تتك كالو كفتن مكوكو فعا وين لقرباشان انكي تتك حوغا صو هل تلابا كدن بيلا اكو هنتو لو شاكيسيو انتو تلابت صو قادا تتك اصو نحق لو مركة بلانتا اينو اخواريج سومالي اللي جواي كوان يريرو معاه تك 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 صورها وهذا اللي هي أنت إسكوالتي أنت جنرال كريهيران ولا يا بطن هذا اللي يسكون ميزانه هاي وعلى أنتوا أول بشباب هادانة ميلين يق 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 صورها شبابين وده ما ذات أركتين واحد إنك قايل سينا واستاس شو واستغني شو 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 صورته أنا ما قايل تشو شو واحد مال ما له قايل نيسين وجبك إنك سو جاري أنتوا قواريتة إذا ما تحوكي مع وسلي تطلع قيلني سين كا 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 كرايل كا كركا يدك كينا يا مرك خوارج وارد ما هذا مال تطيت إني وشو شو بي مال تطيت شرنا شور والوجب بدين على كي خيبت شو بكوا استغني أو مال ما مال برا بلش ذاك قيلني سوا وا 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 أول بمن قيل جرنا مركو شباب شباب قيل هذا معاك يعني كلور تين كلور راع مال قب حاد يجرت راع شباب مع سلامه وح شباب لي رسول ما ليكم سيجر دونت حنبلي أنا لا مرك جايت يهرتيس يجعفر يهرتيس قولي قبلني ما ولا شاكيس دهنا باشا ما ولا شاكينا تيرقة قرمي دونت قف كأسوا الشباب سواق قيلنا يا مرك هولو تالوا